مدحوين حسن شيخ محمود سيحون أيو أبه دلي داني حلي أو غاري مغالا دا غروة إسلامار كان عرنتر وحا ولا حوغان كمو جي سياسيين بدن أو صوماليات أو تلمامي إن داني عقبة حوغان أو كغالي حسن شيخ محمود هدابا محال لغو سمي حسن شيخ محمود موقال كان أيان كدو الإستاقي دونا هدي أي تاي مركي أغو ريسو أتصابو قطي چانال كينا نغو صبير سبسكرايب لي قنبلي الكفرو لايك شير يقيب تكومين تيغ إن فكر كاقادي نغو رابتو هنغي إلامي ورانا دياد نالا جوكتي واد كومات سنتا هلا جوكتان كايغا لايك دي موقالكا جروبي دا واتساب كيا فيسبوك اينات كوزي شير غريسو ايان كارا جينا يا سيدا اينو لوا دا سعونو وحا مدحوين حسن شيخ محمود او غاري مقالة دا غرو اي عاصمة دا مامول كبدلان وعن ودوك سون هاي ان سعيد عبد الله داني مرنبا او سنكوقا نحسنين هنانكا اي وحو وادان حسن اي حمزي سيدو كالي وحا بالا شيغا ان سعيد داني او سنرالي كاهين ان او حيل كي يمادو ninkan Hamza ah oo beesha ogaadeen ka soo jeeda isla markaana Ahmed Madobe ku jifaa isla Ahmed Madobe ayaa hadda qoys ka taagan in uu wax wada shaqeyn la yeesho raisul wasaaraha ku qabiilka isagoo kursigiisa u baqaya hadaba maxaa ka dhacay madashii soo dhaweynta ee Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyay dani ayaa si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana markii uu soo dhaweeyay oo diyaaradda uu ka soo dajiyay gaarigiisa ku laabtay halkii uu soo raaci lahaa sida sharafta ah madaxweynaha uu tusi lahaa dadkii meesha safnaa ee mas-uuliyiinta ahaa magacyadooda iyo shaqooyinkooda uu sheegi lahaa sawirrada qaar ee lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaligiisa oo dadka dhex taagan oo salaamaya halka dani meesha laga waayay taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku hayaan isla markaana ay siyaasad ahaan aad u kala fog yihiin hadaba sir badan oo ku saabsan bahdilka loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uga timid dhinaca Saciid Cabdullaah Dani waxaa kashifay Cali Cabdi Wardheere Cali Yare gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaana qoraal dheer oo uu soo dhigay bogiisa Facebook-ga uu ku yiri dhaqan dawladnimo odaynimo mas-uulnimo iyo nin oday ah oo marti loo yahay midna ma ahan tan uu maanta Saciid Dani ku sameeyay madaxweynaha dalka in madaxweynihi dalka oo marti ku ah aad ku wehelin weyso salaanta dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo in ay xurmeeyaan darteed saacadaha dheer qoraxda u taagnaa ee sawirro laga soo qaado isagoo kaliis dhex taagan adiguna aad gaarigaaga ku sii sugayso ma ahan dhaqan Soomaaliyeed ee mid ka turjuma dhaqankii suubanaa ee reer boqorka abtirsigaagu ku urooro waxaa jira xeerar iyo dhaqan dagaalku leeyahay oo la ilaalisho waxaa ka mid ah inaad sharafto ninka dagaalka kaala dhaxeeyo ee gurigaaga kuugu soo martiya kumana sii jirto marka sababta uu golahaaga u yimid ay tahay inuu kaala xaajoodo kaala heshiiyo wixii idiin dhaxeeyay arrintan reerka indheergaradka reer Budlaan ha ka sabeen xiraan ayuu yiri Cali Cabdi Wardheere Cali Yare marka la fiiriyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya falkan Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga oo uu tagay sidaan oo kale ayaa ku dhacday oo waxaa loo soo diray wasiirka waxbarashada dhinaca Imaaraadka Carabta mar uu tagay waxaa loo soo diray wasiir oo awoodiisu ay hooseyso dhinaca Kenya marka uu tagay waxaa loo soo diray wasiir awoodiisu ay hooseyso Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa in dhiiqa siyaasadeed uu dhexda ka fadhiyo waxaa la tilmaamay in Saciid Cabdullaah Dani iyo isagu ay isku hayaan arrimo dhowr ah sida Dani oo doonaya in isaga raisul wasaare laga dhigo ama la keeno qof raisul wasaare isaga uu ku qanacsan yahay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay xilka raisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo saaxiibo ay yihiin isla markaana hal xisbi ay ka wada tirsan yihiin dadka qaar waxa ay aad u yaqaanaan in xilligan Saciid Cabdullaah Dani dagaalkii ugu xumaa oo ka darankii uu la galay farmaajo uu la geli doono Xasan Sheekh Maxamuud waxaana sababta lagu tilmaamay in meeshii cir uu ka filanayay caad uu ka helay isla markaana dagaalka sababta uu kula jiray farmaajo wuxuu ku sheegay in farmaajo meesha uu ka saarayo oo kaliya laakiin kama fakarin farmaajo kadib maxaa dhici doona haddii Xasan ama Shariif ama Xasan Cali Khayre ay soo baxaan maxaa dhici doona isma weydiinin haddaba hadda ayuu ka shalaynayaa Saciid Cabdullaah Dani wuxuuna dagaal culus ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud laakiin tani waxaa loo arkaa in fadeexad ay ku tahay guud ahaan bareer Budlaan maxaa yeelay dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed waxaa aad loogu yaqiinay mar walba oo ay jirto tabasho qofka gurigaaga haddii uu kuugu yimaado inaad tabashadiisa ka qanciso oo aad u sameyso milgo iyo soo dhaweyn
oo qofka aad dareensiiso in wax dhibaato aadan u qabin. Laakiin hadda taasi fashil xoogan ayuu kala kulmay Saciid Cabdulaahi Dani. Dad badan oo reer nabad iyo nolol ah ayaa dhoosha ka caddeynaya isla markaana tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu habaaran yahay oo farmaajo habaarkiisii uu helay. Waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma harsan doono dal iyo dibadna sidan ayaa loogu bahdilayaa. Haddaba arrinta meesha taala waxa ay tahay sidee wada hadal u geli karaan laba qof oo sidan isku haruufaya oo bulshadiiba ay arkayaan in ay aad iyo aad u dagaashan yihiin. Waxaana sidoo kale dadku intooda badan ay wax iska weydiinayaan in xilligan macquul aysan ahayn in xilligan wada hadal toosa ay yeeshaan dhinacyada. Saciid Cabdulaahi Dani ayaa loogu baaqay in madaxweynaha isaga uu xishmeeyo maadaama dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alla ka sugoo inuu guusha gaaro iyagu reer Puntland hoggaankooda oo isagu ugu horeeyo ay sabab u ahaayeen inkastoo ay jireen mas-uuliyiin kale oo diidanaa oo mas-uuliyiin kale inay soo dhisaan aad u daneynayay. Haddaba arrintan la yaab ayay noqotay isla markaana dad badan oo odayaal ah oo siyaasiyiina ayaa ku dhaliilay Saciid Cabdulaahi Dani in qaanuunkii Soomaalinimada sharaftii iyo karaamadii uu hareer maray isla markaana uu dhiiqa dhexda ka fariistay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha ay Puntland tabanayso iyo sidii loo xalin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud tani markii la aasaasay dowladda wuxuu u muuqday Axmed Madoobe iyo Saciid Dani inay isdaayeen isla markaana wax halaale wixii isaga u dan ah uu samaystay. Golayaasha qaar marka la fiiriyo Dani awood badan kuma laha guddiyadii la dhisay, taasina waxay qayb ka tahay dagaalka dowladda Saciid Dani ay u qabto dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland markaan u eegno inta badan federaalku way isqaban jireen, xiriirka ayayna u jari jireen mararka qaar, laakiin lama oga in ninkan uu xiriirka u jari doono Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga mas-uuliyiintii ku taageeray xilka uu qayb ka yahay iyo in uu arrintaas wax ka bedeli doono isla markaana uu la imaan doono fal kaasi ka duwan. Marka aad fiiriso, siyaasaddu waxay leedahay saaxiib joogto ah ma lahan, ee dan joogto ayay leedahay. Sidaa daraaddeed, dantiisa ayuu eeganayaa Saciid Cabdulaahi Dani wax uga galay Soomaalinimo iyo barnaamij kalena inuusan jirin ayaa muuqanaysa. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxay walaac ka muujinayaan inay isku gacan qaadaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Dani marka ay soo hor fariistaan oo waxyaabaha qaar la isku fahmi waayo. Saciid Cabdulaahi Dani wuxuu eedayaa weerarkii iyo dagaalkii baanaa iyo aflagaadadii uu ku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan adigu marka aad qiimeysay xaaladda, sidee kuu la egtahay in madaxweynihii qaranka oo ninkan u soo martiyey uu sidan ugula dhaqmo isla markaana meel cidlaa uu istaajiyo isagoo awooday inuu meesha yimaado oo uu sawirka la galo isagoo dadka madaxweynaha salaamaya? Hadda ogow meesha sawirka lagu galayo meel u dhow ayuu gaarigiisa ku jiraa Saciid Cabdulaahi Dani, mana dan ka laha in Xasan Sheekh Maxamuud uu sawiro la galgalo. Muuqaalkan qaybta commentiga xor ayaad u tahay oo fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena. Nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga. In fikirkaaga aad inoogu reebto, hanaga ilaabin. Mahadsanidiin.